لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. ولا ليال محاضرة أنه قلبته وحيكو سابسنتهي لمشهد أما موتك أيكو سابسنتهي وحان أغنهي إنان دمانتين لمن إنه إن ولا لهن أي ساعات كستدنتان إن أو مارك تيهدى أن أتعزيين إنه ضد دنتي أو ضد وين أي كم ديهين أو دين تأخذ ميتري إلهي سبحانه وتعالى ضد كاس دنتين جنة الفردوس أن هكا سوابيو إلهي سبحانه وتعالى أنا جنا خاتمة إنها هكا جيو إيمان الله نقول دلو كتاب كأن مدك تا إلهي هنغسيو لما شهدوا حق وي قف كبد بعد يا هنا مجره قف كي مع الملوك هاديه قف كي مارك تاي وان لغوسو ددجيه قف لما شكبد بعد يا مجره وقت كستا او لغوسيه كي دنتا اياتا هاي هدي عمر كستا لغو داريه كي دنتا اياتا هاي مارك ما داما لما شا اي كسوغيسو هكو تشان إن تسير نولا نيسيد هكو تلقلين إن آد مارك تا وقت دار قادة نيسيد ما أغيد ساعد آد لما نيسيد ما أغيد وقت آد لما نيسيد آن إلهي سبحانه وتعالى وحو قرآن كي سكريم كان نقول إيهي قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. إلهي النبي أيو الله عليه الصلاة والسلام نبي محمد مركز أيو وحو كوير النبي محمد وحد أشهكتا أو كتيرا هدا لما شهد إيه جاريدا آتكا عرى ريسان أن واد لكل ميسان وإذن لكل ميا موتكو لغم يابوه إن أتكبت بادان أو كبحستان لما شداس آد إسلاد هين كبح صدا لغم يابا إناد كبح ستان هدي سكست عمري جينا لورد ريا حتى واد لما نيسان هدي سكست وقت اللي دين سيو واد لما نيسان. وحا صحيح البخاري كويا له أو تسالة نوغو فلان نبي جان عليه الصلاة والسلام ونوشيغا ياه إن ملك الموت لصوت دري أو نبي الله موسى عليه السلام لصوت دري مركي أو ملك الموت أو دوني إنو روح دي كقاد النبي موسى أيو درباحا لير نبي موسى درباحا محايا لي ملقا مركي هرأ ما دام إلهي أو امتحانا يا نبي موسى أيو ملق قف إسكا صوت دي سيدي نين عاديه إسكا صوت دي مركا نينكي عادي ها أيا نبي الله موسى درباح إلا أو إش فجي مركز أيا ملقي إلهي أولا بطي ووحو كويري إلهي أو أدون عن دمشد دونين أياد إيدر تاي مركز إلهي إشي سي وأسو علش ملق هاد أول بوحان وحي هاد صورة دي موقال لوسو سمي وملائكتو أي أودو إلهي وحو كويري ملك الموت كي أولا بو نبي موسى وحاد كتيرا هدا يضع يده على متن الثور فله بكل ما غطت به يده بكل شعرة سنة. وحديث بخاري نبي موسى قعنتي سهسارو ديبي دبركي سهسارو انتي قعنتي سو اي دبو شيء تنأه على عشي سو ماشاس ديبي اي كاقبطي انت حبو او دقرت اما تنتهو كتالة
tiradeeda oo sanadaha ugu daray cumrigiisii. Macnaha haddii dhowr kun ay tahay tintaasi, dhowr kun oo sana cumrigiisa loogu daray. Nabi Muuse malaggiya u soo laabtay oo sidii ku yiri oo yiri sacaas dhabarkiisa gacanta saar, inta dhogorta meeshaas saaran tiradeeda oo sanadaha cumrigaaga lagugu daray. Nabi Muuse hadda waa ruux Ilaahay yaqiin uu siiyey oo yaqiinsan dhimasho, wuxuu yiri ay rabbi thumma maada, ilaahaygiiow maxaa ka dambeeya, haddii intaasoo sano la igu daro maxaa ka dambeeya. Markaasaa la yidhi thumma almowt, dhimashaa ka dambeyda, intaasoo sano markay kuu dhammaato dhimashaa ka dambeysa. Markaas ayuu wuxuu yiri falaan, hadda ayaan diyaar ahay. Ilaahayna wuxuu weydiistay inuu u dhaweeyo ardada muqadasadaho oo Baytul Maqdas ramyatan bixajar, intii dhagax la tuuro. Marka waana loo dhaweeyey nabiguna calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey waa tii uu yidhi xadiidka Bukhaariga, falaw kuntu thamma la araytukum qabra ilaa jaanibi dariiq cinda alkathiib alaxmar, haddii aan halkaas joogo waan idin tusi lahaa qabrigiisa oo waddada dhinaceeda ah oo beesha bacaadka guduudana ku yaallo, habeenkii nabiga la dheelmiyey lasii tusay. Marka maxay tahay ujeedka xadiidkan usoo qaadanay? Waqti kasta oo dhimasho lagu kaadiyaba kii dhindaa tahay. Mowdka marka aad ka cararaysaan, Ilaahay wuxuu leeyahay waa idinla kulmayaa, kama baxsanaysaan, kama badbaadaysaan. Haddii la dhinto maxaa ka dambeeya? Thumma turadduuna ilaa caalimi lghaybi waalshahaada, kabacdina waxaa la idiin celinayaa ilaaha ghaybka oo waxa maqan iyo waxa joogaba ku cilmi lahaa. Ilaahaas ayaa la idiin celinayaa, xisaab ayaa idinka dambaysa. Fayunabbi'ukum bimaa kuntum tacmaluun, markaasuu Ilaahay wuxuu idiin sheegayaa wixi aad samay jirteen. Qofkii khayr samay jiray khayrkiyaa loo sheegayaa, qofkii shar samay jiray shartiyaa loo sheegayaa. Halkaas ayaa lagu kala furayaa kitaabkii acmaasha lagu qorayay, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar, haddii khayr ugu yaallo qofka kitaabkaas, haddii shari ay ugu taallo kitaab aan hal xabba seereynin oo hal xabba aan dadka qoraya malaa'igta qoraya aysa halmaamayn oo hal xabba uusan tirtirmayn, ayaa loogu qoraya camalkiisii. Kitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, kitaab aan ka tegayn wax yar iyo maaragtay wax weyn, kulli waa u koobaya. Halkaasa ayaa na sugaysa, halkaas ayaa naga dambaysa. Maantay waxa weeye adduunku waa laba sidiisaba maalin kasta laba xaaladooda lagu jiraa. Waxaa lagu jiraa maalin kasta tahniyad iyo taczi. Qof ayaa loo tahniyadaynayaa oo loo hambalyeynayaa, caruur dhashaa loogu hambalyeynayaa, aroos ayaa loogu hambalyeynayaa, ganacsi ayaa loogu hambalyeynayaa, farxad kale oo uu helaa loogu hambalyeynayaa. Dhanka kalena qof ayaa loo tacziyeynayaa, ilmo ka dhintaa looga tacziyeynayaa, waalid ka dhintaa looga tacziyeynayaa, walaal ka dhintaa looga tacziyeynayaa, hanti dhaaftaa looga tacziyeynayaa, dhibaato soo gaartaa looga tacziyeynayaa. Maalin kasta waxaan la kulannaa tahniyad iyo taczi labadaas. Waxaa la rabaa in lagu cibro qaato oo tahniyadaas iyo tacziyadaas geesahaaga socota inaad ku cibro qaadatid, inaad labadaba la kulmaysid. Ma ahan inaad farxadda kaliya iyo tahniyadda kaliya inaad ku jiraysid iyo hambalyada kaliya. Adduunka dhan waa labadaas, gelinka hore iyo gelinka dambaba labadaasad la kala kulmaysaa. Dhimasho oo xanuun badan oo xaaladeedu adag tahay ayaa qof kasta sugaysa. Farxad kastoo ku noolaatid, barwaaqo kastood ku noolaatid, waa dhimashaa ka dambaysa. Wajaa sakratu lmowt, wajaa sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid, uu Ilaahay qur-aankiisa kariimka ku leeyahay. Waxaa yimid dhimashada qaraarkeedii, sakaraadkeedii, xanuunkeedii oo xaq ah ayaa yimid. Kaasina waa kii aad ka bayraysay, waa kii aad ka cararaysay, waa kii aad ka baxsanaysay, ma jirto. Waxa weeye baxsashadaas iyo cararidaasi mid la isku daynayo iyo mid la iskaga harayo ma aha. Waxa weeye waa xaq weeye qof kastoo ku dhacaya, qofna uma saaxiib lama ahan, qofna maaragtay lama ahan saaxiibtinimo gaara lama leh, qof la daynayo ma jiro, qof kasta saacad uu leeyahay. Waxa weeye laakiin qofna dhimashadii wuxuu la kulma asagoo xaaladiisa hagaagtay, qofna dhimashadii wuxuu la kulma asagoo xaaladiisu xun tahay.
إلهي هنجد دقو كوي أجشوا ده الله كل ما أيجوا حالة ده دو توصل تاي أو استقامة كجرة أو خير كجرة إلهي كواس هنجد دقو وحوي وقت وحاجرة عن إلهي سبحانه وتعالى قفنا أعود الدارين إلهي سبحانه وتعالى وصن كي يلين قفك إلهي وقت محايسي ويدي هذا وقت يلوسيي واحد هيستا جانس آد كو توبت كيني كرتيد آد كو لابا كرتيد حديث كي بخاري قاها وحو كو يري النبي قانو عليه الصلاة والسلام أعذر الله إلى امرئ أخر أجله حتى بلغه 60 سنة إلهي عدو دار وأدمي ها عدو دار وأدمي وح عدو دار دنبأه كما أقبلي أو مارك تي عدو دار أمهرين قف إلهي وأكادي أجشيس ودبدي إلى اللحظة سنة جاري ها إلى اللحظة سنة قف كل أكادي ما ليه دانه محل يجو كادي واي لمشهد يجو سوى دك دك تي وقت أن توبت كان مهلين وقت أن إسحوسي است مهلين وقت أن سيدا كدع مهلين إلهي عدو دار وأدمي إلهي سبحانه وتعالى قف كل لحظة سنة جارسي عدو دار وأدمي قف كستنا معناه دو ما أهان كاس إن كوا كلا أيس عدو دار ليهين قف كستا أعاف ما تقبى إلهي سبحانه وتعالى وقت يسي أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر ميانا إذن عمر سين وح وقت أو كو وانسمه أو وح أو كو عبرقاته قف كي وانسمه أو وعد اسمه مركا قف كمارك تاي دمشاد وحق قف كستنا وأود دمين ها قف كستنا أعماشي سالهر كينا كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وإلهي سبحانه وتعالى كتاب كيس قرآن كاكوليه نفكستاه لما شد أي دمد دونتاه لما شد أي لكل مدونتاه هدونا مالك قيامة وحا ليدين أوفين يا أو قعنت ليدين قلين يا أجريال كيني قف هو قف كستاه واشقيستا صبح كستا أيان كلهنا وصوشا قيسنا شقداسي ما أهمتي يعني عن الدنيا أعنيني أعمال وناكسنا صوشا قيسنا أما أعمال حنا صوشا قيسنا كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها أو يرنبغ عليه الصلاة والسلام دات كدن وي كلهان صبح دي وي جرمادان أرورتها رأي بحيان نفتي سأيا قف كستاه إيبينيا إلهي بك إيبينيا فمعتقها أو موبقها نفتيسي وصو حرين يا إلهي بك إيبين يا مركزو صو حرين يا أعمال ونكسن الله صلى الله عليه أما الشيطان وك إيبين يا وصو هلاقيا أعمال ححون الله صلى الله عليه قف كست مركا وحو صو شقيست الشقو أجور صو شقيست هنتي أيو صو شقيست أعمال لي رهدو أعمال شاس مالك قيامة فرح الجوجلين يا وحو صبح كست أو كله هيسي هداي أهاين خير حضي أهاين شر مالك قيامه واللؤو فينا يقف كسته وإنما توفون أجوركم واللؤو فينا ياها إلهي ليه معناها ماهن وحبال لقا ريما يائي وحبال لقا نسخامنا يائي وحبال لقا ديما يائي وحبال لقا قرينا يائي وحبال لقا إلوبا يائي وحاسو دان مجيران وحبال لقا مهل ماما يا واللؤو فينا ياها إلهي ليه واللؤو فينا يا وحوي وحال لئذين أو فينا يا أجر يالكيني فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز قفكي نار تلقى فوقيه او اعماشي سواناكسن اي هقاكتو كاس او جنة لقاليو كاس الليبانا الهي سبحانه وتعالى اوليه قف كاس الليباني قفكي نار تلقى ديريه او نار تلقى بدباديو او جنة لقاليو كاس الليباني كاس فوزي كاس بشاريستي قف كاس واكي وقف اعماشي سمارك لو او فيو اعماشي سواناكسن اي بضطو لكن قفك اعماشي سي حماد اي بضطو كاس الجنة ما يبقل أيام إلهي سبحانه وتعالى سورة الغارعة وحكوليه فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية ها قفكي ماركتي أعماشي سي حسنات كأهد ميزان كيدو بطي نلول لغر رالي هاي أيو كجرة إلهي سبحانه وتعالى مالو كرالي هاي أيو تجيا جنة الفردوس جليا يا نفتي سو جنة الفردوس أي جليسا راضية مرضية أي ضل جهر عليها أي نار عليها قفكي لكن أعماش ححن ما ركتي جلي
qofkii acmaashii miisaankii sayi-aadkii acmaashii xumeed ay badatay, qofkaasi xaggee aadayaa? Qofkaasi naarta haawiya leedaa uu aadayaa, uu ilaahilah fa ummuhu haawiya, meesha saldhigga u ah oo uu degaya oo uu ku noolaanaya waa naarta haawiya leedaa. Haawiya waate wamaa adraaka maa hiya, ma taqaana nabi maxamed yaa ku ogeysiiyey waxa ay tahay haawiya? Naarun xaamiya, waa naar gubaysa, waa naar kulayl badan, waa naar qatar ah. ilaahay subxaanahu watacaala uu naga badbaadiyo. ilaahay uu leeyahay allatii tatalicu cala alafida innaha calayhim muusada fii camadin mumadada, ilaahay leeyahay waxa weeye waxay daalacanaysaa quluubta maaragtay ayay gaaraysaa oo leefaysa iyadoo maaragtay qofkaas lagu daboolayo fii camadin ama fii cumudin, labada qiraba tiirar ayaa lagula daboolaya meeshaas. ilaahay hanaga badbaadiyo. qofkii jannada la geliya marka waa liibaan ule ilaahay subxaanahu watacaala. adduunyadanna waaba waxyaalo yaroo raaxa ah oo lagu kadsoomayo weeye, wax yaroo raaxa ah oo dhandhan ah oo iyada dhan ay kaaga filan tahay. caawo intaa cuntid waxaa laga yaabaa annaga dhan inay nagu filan tahay jab rootiya iyo cad yar uu qofka ku filan yahay. waxaas haddii uu cuno oo uu dhadhamiyo calooshiisu ay buuxsamaysaa, caloosha intaas la-eg ayaa khaatumadeennina seejinaysa oo iimaankeennina seejinaysa oo diinteennina seejinaysa oo dhaqankeennina seejinaysa oo akhlaaqdeennina seejinaysa oo meel xun aan u galayna u fiirso. ayada dhanna wax yar aa deeqa. markaasaan waxaan isku dayaynaa inaan adduunyo jamcinno oo xalaal iyo xaaraam aan ku jamcinno oo aanan u aaba yeelin meela naga soo gashay saan ku heli lahayn aan ku dadaalaynaa. markaasaa markii aan soo aruurino oo aad isku keentid ayaa nafta lagaa qaadayaa, markaasaa iyadoo xaaraana lagaa dhaxlayaa, xisaabteedu aday kuu taalla markaas. allaahu akbar. marka dhimashadu waa lama huraan, qof kastaahena waa dhimanayaa. qof kasta marka uu dhimanayo laba maada weeye, qofkii inuu yahay qof ilaahay subxaanahu watacaala ka raalli yahay iyo inuu yahay qof ilaahay subxaanahu watacaala uu u carooday. hadduu yahay qofkaani qof ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raalli yahay waa xaalad la yaqaanaa ilaahay uga warrame. hadduu yahay qof aan ilaahay ka raalli ahaynna ilaahay wuu ka warrame. ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwa markii oo maaragta naftu ka baxayso ilaahay uu ka raalli yahay. ilaahay hanaga dhigo qofka marka uu dhimanayo waxaa la tusayaa meesha jannada uu ku leeyahay ama meesha uu naarta ku leeyahay ayaa la tusayaa. markaas ayuu qofkii hadduu meeshii jannada uu ku lahaa la tuso ayuu madax adaygayaa, uu farxayaa. haddii jannada meeshuu ku lahaa la tuso waa uu farxayaa, haa. haddii meeshii naarta uu ku lahaa la tuso waa uu naxayaa. xadiidkaa saxiixa nabigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, idaa maata axadukum curida calayhi maqcaduh gudwatan wacashiyaa ima annaaru wa ima aljanna fayuqaalu haada maqcaduka xataa tubcasa ilay. macnaha xadiidkan wuxuu ka warramayaa qofku marka uu dhinto kabacdi in loo soo bandhigaya meeshu intuu qabriga ku jiro ayaa meeshu naarta uu ku lahaa iyo meeshi uu jannada ku lahaa labadaba loo soo bandhigayo laleeyahay. halkaan ayaad haddaad ahlu janna ahaydna jannada ku leedahay, hadduu ahlu naar ahaana laleeyahay naarta ku leedahay. laakiin xadiid kala caddaynaya oo qofka loo soo bandhigayo markaba naftu ka baxayso waa u tegaynaa. ilaahay subxaanahu watacaala marka wuu noo kala caddaynayaa labadaas qolo xaaladda ay ku kala sugan yihiin. qofka oo ilaahay ka raalli yahay markuu dhimanayo xaaladda uu ku sugan yahay ayaa ilaahay noo caddaynayaa. qofka ilaahay uusan ka raalli ahayn marka uu dhimanayo xaaladda uu ku sugan yahayna ilaahay waa noo caddaynayaa. qofka ilaahay ka raalli yahay xaaladdee ku sugan yahay marka naftu ay ka baxayso, ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay, ina alladiina qaaluu rabbuna allah thuma istaqaamuu tatanazzalu calayhim lmalaa'ika allaa takhaafuu wala taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. u fiirso, ilaahay wuxuu leeyahay kuwa yidhaahdeen rabbigeen waa allah, ilaahay ayaa rabbigeen ah kuwa yiri. haa, u fiirso, ujeedku ma ahan. waxaa laga yaabaa dadka qofka hadduu muslim noqdo inuu ku kaafto ama muslimaata anuu muslim ahay, ma ahan intaas kaliya. waxaa lagaa rabaa muslimnimadku waxa uu ku farayo inaad fartoontid, salaadiio saxa inaad tukatid, soonkiio saxa inaad soontid, wixii ilaahay kaa reeba aad ka reebtoontid, wixii ilaahay ku faray aad la timaadid, akhlaaqdii wanaagsanaad aad la timaadid. marka ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kuwa yiri waa maaragtan rabbigan waa ilaahay, haddana thuma istaqaamuu kabacdi ku tooseen, haa, oo istiqaamadii laga heleen. hadda istiqaama wax sahlan maahan, waa casharo dheerdheer oo gooniya, laakiin macnaha ku tooseen haddana kelimadaas oo ilaahay rabbigeenna ah
muslimnimadkii iyo muuminnimadkii ku toosan istiqaamo laga helay. tatanazzalu calayhim lmalaa'ikatu allaa takhaafuu walaa taxzanuu, malaa'igta ayaa kusoo degaysa ayagoo ku leh ha cabsanina, ha murginina, ha ka cabsanina waxaan ka dambeeya, ha ka murginina oo ha ka kurboonina ahalkiinni iyo dadkii aad ka soo tagteen. wa abshiruu biljanna, kuna bishaaraysta jannadii allatii kuntum tuucaduun, laydiin ballan qaada. qofka marka wanaagsan marka uu dhimanayo sidaasuu leeyahay. haa, sidaas ayaa xaaladdaasuu la kulmayaa, xaaladdaasuu xaq u leeyahay marka uu dhimanayo. malaa'igtii ilaahay u bishaaraynaysa oo leh hortaada ha ka cabsan, malaa'igtii ilaahay ayaa u bishaaraynaysa oo leh dadkaa ka soo tagata ha ka walwalin, malaa'igtii ilaahay ayaa u bishaaraynaysa oo leh bishaaraysta waxa aad maaragtay laydiin ballan qaaday ku bishaaraysta. ilaahayna wuxuu leeyahay markaas, naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi lakhira, naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi lakhira. U fiirso, haddii istiqaamo nala ka helo, ilaahay ayaa weligeenna adduuniyo aakhiraba cid naga adag, cid naga fiican, cid naga sarraysaahi ma jirto. maanta dhibaato badan ayaa ummaddii sheeganayaan, qof kastaahay meeluu ka cabanayaa, qofba xaaladuu ka cabanayaa. waxaa looga bixi karaahay waa ilaahay kitaabkiisa in la qabsado, waxaa looga bixi karaahay waa ilaahay waddadiisii oo loo laabto, waxaa looga bixi karaahay in ilaahay wixii uu nafaray la fartoomo, wixii uu naga reebana laga reebtoomo weye. markaasaa ilaahay ku leeyahay, annaga ayaa weligii awliyadiinna ah oo amuurihiinna tawallinaynaa adduun iyo aakhiraba. naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi lakhira, qofkii ilaahay amuurtiisa tawaliyey yaa ka xoog badan, qofka ilaahay amuurtiisa tawaliyey yaa ka sarreeya, qofka ilaahay amuurtiisa tawaliyey yaa ka fiican. haa, ilaahay waa weliga muuminiinta. wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum, gaaladuna weli ma leh, weli oo u naxariisanaya ma leh. marka waxaa laga rabaa qofka muuminnimadka inuu ka run sheego. muuminnimadka haddaad ka run sheegtid, waxa weeye hadda mathalanba qurbihii iyo banaankiiyaa la joogaa, waxaa laga yaabaa inaad cibaadadii ilaahay dayacday oo salaadii dayacday oo aada si fiican haddaad tukatana u tukan ee aad isleedahay gaaladii qanci yaan waxaan kugu imaan iyo orod aad ku jirto. laga yaabo dumarkii qaarkood inay xataa salaadii ka tagayaan, qaarkood inay salaadii subax ka tagayaan, oo markii isleeyihiin ciyaalkii dadaji gaaladu yaysa saan ku yeeli, haddaad istiraahdid qanci ee ayaga maaragtay qanci, ilaahay waa kugu salladaya, ayagaasa ilaahay kugu salladaya, ma qanci kartid. laakiin ilaahay subxaanahu watacaala markaa qancisid, ilaahay baa weligaaga kaa qabanaya. haa, marka xaaladdaasuu ku jiraa qofka wanaagsan marka uu dhimanayo naftu ay ka baxaysaa, laakiin qofka xun markii naftu ay ka baxayso, gaalkii ama kii caasiga ahaa xaaladdiisu naftu markay ka baxayso oo mowt kuu imaanayo, sidee ku sugan yahay? ilaahay subxaanahu watacaala ayaa noo sheegaya, wuxuu yihi ilaahay, walow taraa id aldaalimuuna fii gamaraati lmowt walmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaab alhuun bima kuntum taquluuna cala allahi gayra alxaq wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. sadaqa allahu alcadiim. U fiirso, ilaahay wuxuu leeyahay nabi muxamedow, haddii aad arki lahayd ama cid kastoo lala hadlo, haddii aad arki lahayd daalimiinta, kuwa daalimiinta ah, gaaladii iyo cid kastoo waddadeedii marta, haddii aad arki lahayd marka ay ku jiraan xaaladda sakaraatulmowtka ah oo naftu ay ka baxayso, xaaladday ku sugan yihiin, haddaad arki lahayd oo malaa'igtiina ay gacnaha soo fidinayaan, malaa'igtiina gacnaha waxay u soo fidinayaan ruuxda inay ka qaadaan, maxayna leeyihiin akhrijuu anfusakum alyawm, naftiina soo bixiya maanta, soo saara. maxaa yeelay qofkaani markii uu arko, markii uu dhimanayo, meeshii naarta uu ku lahaa ayaa la tusayaa, ilaahay waxa uu u ballan qaada ayuu arkayaa, markaas isku dayaya inuu naftiisa ku bakhiilo, inuu naftiisa ceshado, inuu diido. markaasaa malaa'igtiina leedahay, soo saara nafta, soo bixiya, soo bixiya, ma jirta soo bixiya laleeyahay. tujzawna cadaab alhoon, waxaa la inku abaalmarinayaa cadaabkii oo idin dullaynayay, cadaabkii oo daraa ayaa la inku abaalmarinayaa, sababtoo ah wixii aad dhihi jirteen, ilaahay aad ka sheegi jirteen oo xaqdarrada ah, oo maaragtay oo ilaahay wax lala wadaajiyo iyo wax kastoo xunood ilaahay ka sheegteen, sababkiisa laydinkugu abuuraya, inkugu cadaabaya, iyo ilaahay aayadihiisu iskala weynaateen. marka qofna waxa weeye bishaaro iyo maaragtay ilaahay subxaanahu watacaala oo usoo diray malaa'igtii maaragtay u bishaaraynaysay ayuu la kulmayaa markuu dhimanayo. qofna wuxuu la kulmayaa malaa'ig ilaahay usoo diray oo qasab nafta uga qaadaysa. markaas ayaa xadiidka saxiixa
oo bukhaari iyo muslima uu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam labadaas xaalad noogu kala caddaynaya oo noogu kala tilmaamaya labadaas xaaladood oo dadka ay ku jiraan. U fiirso labada xaalo, qofka fiican iyo qofka xun ay ku kala dhimanayaan, ayaa nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam noo kala caddaynaya. Wuxuu leeyahay xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam, man axaba liqaa allah axaba allahu liqaah waman kariha liqaa allah kariha allahu liqaah. Qofkii jeclaada, taas qaybtaas horeysa, qofkii jeclaada ilaahay la kulankiisa, ilaahay ayaa la kulankiisa jeclaada, inuu la kulmaa ilaahay jeclaada oo ka raali noqda. Qofkii naca oo dhibsada ilaahay la kulankiisana, ilaahay ayaan la kulankiisa raalli ka ahayno. Hadda ilaahay qofna isma horayaan, waa la horgeynayaa qof kasta iyadoon turjumaanay jirin, laakiin la kulan uu ilaahay uga raalli noqonaya ma ahan, waa la kulan lagu cadaabayo. Markaas oo nabigu uu yiri qofkii ilaahay la kulankiisa jeclaada saasuu la kulmayaa, qofkii nabcaadana saanuu la kulmayaa, ayaa caaishu ama xaasaska nabiga qayb ka mida waxay yidhaahdeen, innaa la nakrahu lmowt, rasuulka ilaahay dhimashada hadda waa dhibsanaynaa, ma nacayb ilaahay aan necabnahaa, qof kasta wuxuu jecel yahay inuu sii noolaado, taas macnaheedu miyaa inaa ilaahay necab nahay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laysa daak, kaas maya, sidaas maaha arrintu, arrintu sidaas ma ahan. Walaakina almu'mina idaa xadarahu lmowt bushira biridwaan illaahi wa karaamatih falaysa shay-un axaba ilayhi mima amaamah. Qofka muuminka markii dhimashadu kusoo xaadirto oo loo yimaado, waxaa loogu bishaareeyaa ilaahay ridihiis. Allahu akbar, ilaahay ridihiisa wax ka weyn miyaa jira? Xataa jannada qofku waa halmaamayaa ilaahay subxaanahu watacaala markii uu ridihiisa siiyo. Haa, ilaahay markuu jannadii iyo wax kasta ka soo sheekeeyey, qur-aanka muxuu ku yiri, wa ridwaanun min allaahi akbar, ilaahay ridihiisa ka weyn, ilaahu naga raali noqo. Ridaha ilaahay ka weyn, marka ridaha ilaahay ayaa loogu bishaaraynayaa ilaahay ka raali ahaashiisa iyo karaamada ilaahay karaamaynayo. Markaas ayuu wuxuu jeclaanayaa inuu xaaladdaas ku socdo oo dhinto hortiisa waxaa ka horreeya ridaha ilaahay inuu la kulmo. Faaxaba liqaa allah wa axaba allahu liqaa, markaasuu qofkaasi wuxuu jeclaanayaa la kulanka ilaahay. Ilaa ilaahay ridu u diyaariyey, soomahan inuu ka raali noqdo u diyaariyey, ilaahayna markaasuu la kulankiisa jeclaanaya. Taas waa muuminkii. Kan kale, wa ina alkaafira idaa xudira bushira bicadaabi illaahi wa cuquubatih falaysa shay-un akraha ilayhi mima amaamah. Gaalkana markii lagu soo xaadiro loo yimaado oo mowtkii ku soo xaadiro, waxaa loogu bishaaraynayaa ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa. Bishaaradan waxaa leeyahay bishaarakatu tahakum, waa lagu kajamayaa, lagu xumaynayaa, maadaama uu diiday inuu waddadii saxda ahayd maro. Alla leeyahaye, maanta ku bishaaraysa cadaabkii ilaahay, ilaahay ciqaabkiisa ku bishaaraysa, ilaahu naga badbaadi. Markaas ayuu dhibsanayaa waxa ka horreeya, oo nacayaa dhimashadii, oo isku adkaynayaa, isku dayaa inuu naftii ceshado. Kariha liqaa allah wa kariha allahu liqaa, markaasuu wuxuu nacayaa oo dhibsanayaa ilaahay la kulankiisa. Markaasaa ilaahayna la kulankiisa uusan raalli ka noqonayn, oo ilaahay waa la kulmayaaho, maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu allahu tacaala yowma alqiyaamati laysa baynahu wabayna allahi tarjumaan aw kamaa qaal. Qof kasta ilaahay waa ula kulmayaa, qof kasta ilaahay waa la kulmayaa, in loo kala turjumayn. Laakiin waxa weeye, qofna ilaahay isoo ka raalliyu la kulmayaa, qofna ilaahay isoon ka raalli ahayn ula kulmaya. Ilaahay hanaga dhiga kuwa ilaahay ka raalli yahay, aan sahay qaadanno, aan dadaalno. Wuxuu yidhi caarifkii, tazawad min addunya fainaka laa tadri idaa janna alleylu hal taciishu ila alfajri. Adduunyada ka sahay qaado, adigu ma ogid in haddii habeenku madoobaada aad sii noolaan doontid ilaa waagu ka baryo. Fakam min saxiixin maata min ghayri cilla wakam min saqiimin caasha xiinan min addahri. Imisaa qof oo fiyoobeed dhimatay iyadoon wax cillada aysan ku dhicin, imisaa xanuunsaneed oo waqti sii noolaad? Waxaa laga yaabaa inta qof sheeganaya oo leeyahay halkaanaan la ahayo saana iga tahay, in kuwo badan oo caafimaad qabeen ay qalaf yiraahdeen oo tageen. Wa kam min sigaarin yartajii duula cumrihi waqad udkhilat ajsaaduhum dhulmata alqabri. Imisaa dhalinyaro oo rajaynaysay in waqtigoodu dheeraado, jirkoodii qabriga mugdigiisa la geliyo, macnaha dhimatay, oo rajadooda aysan waxba ka tarin. Wa kam min caruusin zayanuuha lizawjiha
وقد نسجت أكفانها وهي لا تدري إمسا قبر أروس أو لا سو قرحيي أو لا سو ديارينين كادي لا سو قرحيي لا أروس الربو أيضاً كفنت دي لا طلي أيضاً أوغي ها مركا حالات دا أن كوبا حينو يا حالات دا نجد دم بيسا يا دمشاد إنت إنو جرتو ما أوغين دمشاد سكرات كيدو وانا ودا سوغيا إلهي هنوفضو داي وحاوي هدي الدنيا دان لغو سي نولالها نبي محمد سي نولالها نبي جان عليه الصلاة والسلام وحاوي إلهي سبحانه وتعالى سيدي صحيح البخاري كو قران إلهي وحي الدور قليه إنو الدنيا دا جوغو كسي نولاده إيوه إنو كدمته وآخر آد مركاسا نبي وحي الدور تي آخره مركاسا نبي أصحاب تيس وشاكي وحي يري أدون أيا إلهي وحي اختيار قليه إنو آخرة دورته هي إنو الدنيا جوغو مركاسو إلهي أكتيس وحي يالو آخرة دورته مركز السيد أبو بكر الصديق أوي مركز أصحاب تيرا محوق أوي نيا نن أي أدون عادي هالنبي كشي كي قف أي إلى اختيار كاسيه مركز إلا سيد أبو بكر وحو فهمه قف كاس إنه النبي جيها عليه الصلاة والسلام يا مركز نبي جن يا لو دور قالي مركز وحو دور طي إنه آخرة تسير صحيح البخاري كقرآن هدي قف الدنيا دن جوج لها أنا أسجع يا جوج لها معايا لإلهي كم عاسيا خير وحى أهينكم فلان marka qofna ma sii noolaanayo qof kastoo diyaar garow sayyida aisha waxay leedahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhintay korkayga ayuu ku dhintay falaa akrahu shiddata almawt li ahadin abada marba hadii nabi maxamed korkayga ku dhintay yaa nabiga ka bacdi calayhi salaatu wasalaam dhimasha xanuunkeed qofna lama dhibsanayo maxaa yeelay ciddii ugu khayr badneed adduunkaanan waaye oo korkayga ku dhimatay عدي أدون كان وفي عنات أيان كو أج أوي أو أكتي إذا كل ما تهي مركب قف كذن بايا لما تدي بسنا يو الله أكبر إلهي هنافض ده رسول كان يسوبنا عليه الصلاة والسلام أيام حنون كذا لما رسي قف كلام يا أم لاينا إذا مرك إنه موجان يسوع والنبي عليه الصلاة والسلام مرك الدرامة يا حنون كلاي الكيسة وما رك تبيه أنت جعنت اللي جلي وجهي يسوع وكم صحيح مركب النبي وحول عليه الصلاة والسلام لا إله إلا الله إن للموت لسكرات لا إله إلا الله النبي لها موتك سكرات يا حنون ولا يا هي رسول النبي قال الله عليه الصلاة والسلام كعنت إن تكروا تاجو في الرفيق الأعلى إله رفيق سر إله إهلاشي مركا نبي محمد عليه الصلاة والسلام أيا إلهي الدون كان كودي قف كستاهي وحوي ومجوجي قف نمجوجي وحوي قفكي الدون ك waxaa la yiraahdaa qofka hadii musiibo ku dhacdo waa inuu xusiistaa musiibadaas midda ka weyn musiibada ku dhacday midda ka weyn waa inuu xusiistaa oo ku dhacday maxay ahayd musiibada ugu weyn oo adiga kugu dhacday musiibada ugu weyn adduunkan oo kugu dhacday waxay ahayd inaad nabi maxamed wuxuu idii calayhi salaatu wasalaam musiibada ugu weyneed oo kugu dhacday waa nabi maxamed laga qaatay ha qof kasta oo fiican qof kasta oo sareeya qof kasta oo wanaagsan asaga kasi sarre oo ka fiicna marka dhibaatada ugu weynayd oo ku soo gaartayba nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam markaas waxa hadiiski imaam tirmidi uu wariinay wuxuu leeyahay nabi kaleey salaatu wasalaam fa ana faradu ummati lan yusabu bimithli aniga ummadayda waxa ah qofka ka horeeyo jannadi uga sii horeeya aniga kalena laguma asiibayo dhibaato aniga oo kala ah kuma dhacayso oo macnaa qofku قف وجعليها هضوبة كدي منا يو قف جونا كسناو كدي متاع ها مركا وحك استوك وكون عبا سئات وقص سبرتيد حسيسو النبي محمد بقدم كلا جودي عليه الصلاة والسلام أن قف كستاهنا كود دالو أصقو إله كرالي إنو لنتو هكود دالو إن أمضو أصقو كنا بتجش إنو لنتو قف ندي ما شم مساجي يو لكن أديق ولا جانا بتجلي دمو ها adigoo lagaa nabad galay dhimo wuxuu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku markuu dhimanayo laba maado inuu yahay qof raaxaysto adduunyada dhibkeedii ka raaxaysta iyo qof laga raaxaysta labadaas inay yihiin ha waa qof raaxaystay iyo qof laga raaxaysta markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lala soo maray janaazo ayaa lala soo maray markii janaazadii lala soo maray ayuu nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam مستريح ومستراح منه
waa qof raaxaysta iyo qof laga raaxaysta. Markaasa asxaabtii waxay ku yiraahdeen, yaa rasuul allah, mal mustariix wal mustaraaxu minhu, muxuu yahay qofka laga raaxaystay, muxuu yahay qofka raaxaystay dheh, muxuuse yahay qofka laga raaxaystay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alcabdu lmumin yastariixu min nasabi dunya wa adaaha ilaa raxmati illah, walcabdu lfaajir yastariixu minhu lcibaadu walbilaadu walshajaru waaldawaab. Addoonka mu'minka ahoo wanaagsan waxaa ka raaxaysta, wuu raaxaystaa. Addoonka wanaagsan wuu raaxaystaa, wuxuu ka raaxaystaa adduunyadii dhibkeedii, dhibaatadeedii, mashaqadeedii, ilaahay raxmaddiisu ku raaxaystaa. Kii faajirka ahaayo xumaana waxaa ka raaxaysta addoommihii ilaahay, waxaa ka raaxaysta waddamadii, waxaa ka raaxaysta geedihii, waxaa ka raaxaysta xayawaankii. Haa, qofka waxaa laga yaabaa inuu dulmi u joogo, maantoo dhan isku dirdirayo, laba qof hadal u kala qaadayo, reera uu fasahaadinayo, naagiyo ninkeeda isku dirayo, caruur iyo waalidkooda isku dirayo, bulsho dhan uu isku dirayo, war uu u kala qaadayo. Qofka waxaa laga yaabaa fidne inuu u taagan yahay, qof waxaa laga yaabaa burbur inuu u taagan yahay, qof waxaa laga yaabaa xan inuu u taagan yahay, qof waxaa laga yaabaa xasad inuu u taagan yahay, qof waxaa laga yaabaa xumi kale inuu ka shaqaynayo. Qofkaas ummadda Ilaahay, waddamada Ilaahay, xayawaanka, geedaha ayaa ka raaxaysanaya. Haa, qofkaas waxa weeye dhibaatada ummaddii ku haya oo ama dulmi u socda, gaar ahaan waxa weeye reeraha dadka burburiya, gaar ahaan oo la iskaba la yaqaano oo islaamihii laga yaabo inay midba midda kale ay reerkeedii duminayso, raggii sidoo kale qolaba qolo kale ay ku maqan tahay, dadkaas dad laga raaxaystay noqonaa hadday dhintaan, haddayse ka toobad keenin. Qofka kalena oo Ilaahay ka raalli ahaana, oo ummadda Ilaahay ka nabad gashay, oo wixii Ilaahay faray fartoomay, wixii Ilaahay ka reebay ka reebtoomay, kaas waa u raaxaysanaya, waa u raaxaysanaya. Qofku mar hadduu dhintana waxa weeye isagii Ilaahay la isu daayaa, waxba lagama sheego, waxba lama caayo. Hadduu khayr ka tegey isagii Ilaahay u taallaa, hadduu shar ka tegey isagii Ilaahay u taallaa. Laa tasubu lamwaat fa innahum qad afdaw ilaa maa qadamuu, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadkii dhintay ha caayinina, waa ay gaareen wixii ay hormarsadeen ay gaareen. Haa, marka aan u diyaar garowno dhimashada. Dhimasho ma la seegayo, aan u diyaar garowno. Mowdna ma gafayo, aan u diyaar garowno. Qofka caqliga lehi waa qofkii dhimashada u diyaar garooba. Bacda almowd qofkii u diyaar garooba weeye. Qofka wanaagsani waa qofkii dhimashada ka bacdi kayd u dhigta. Qofka xumina waa qofkii inta ishalmaama adduunyadiisa iska shabkaxsada. Xadiid saxiix Imaamu Tirmidi uu warinaya, nabigu wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam, alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt, walcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala allah. Qofka caqliga lihi waa qofka naftiisa xisaaba oo u diyaar garooba oo u camal fala dhimashada waxa ka dambeeya. Qofka caajislowgaahina waa qofka naftiisa raacsiya hawadeeda, naftiisa raacsiya waxa ay jeceshahay, haddana Ilaahay ka tamaniyo yiraah, Ilaahay jannu isiinaya, Ilaahay waa ii dhaafaya. Waxaa jira raje iyo tamani. Rajuhu waa fiican yahay, tamaniguna waa xun yahay. Raje waxaa la yidhaahdaa inaad wax fiican samaynaysid aad rajana leedaho, Ilaahay aad raje fiican ka qabtid, maxaa yeelay adigu Ilaahay qasab kuma lihid. Ilaahay inuu kuu dhaafiyo inuusan kuu dhaafin midna qasab kuma lihid, inuu ku aqbaliyo inuusan ku aqbalin qasab kuma lihid. Raje kaasaa la yidhaahdaa. Tamanina waxaa la yidhaahdaa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala adigoo caasinaya oo dembi ka galaya aad tiraahdid Ilaahay waxaasu isii doona, taasna tamaniya la yidhaahdaa. Aan marka mowd u diyaar garowno, acmaal aan samaysano, waxa weeye ma foga. Waxaa laga yaabaa inuu daqiiqada soo socota ku sugayo, waxaa laga yaabaa waqtiga naftu soo arurto toobad ma leh. Mar haddii qofka lagu soo xaadiro toobad lama aqbalayo. Haa, qofku intuu caafimaad qabo oo xayi yahay ayaa toobadda la aqbalaya. Maxaa yeelay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ina allaha yaqbalu toobata alcabdi maa lam yugharqir, ilaahay addoonka toobaddiisa waa aqbalaa intii aysan naftu ku soo aruurin. Mar haddii naftu ku soo arurto oo nafta uu dhuun yeeriyo, toobad ma jirto. Haa, marka ka hor toobad keen qof kasta. Ma ogid dhimashadu intay kuu jirto. Imaamu Shaaficiya waxaa la weydiiyey afar shay. Waxaa la weydiiyey wax waajib ah iyo wax kasii waajibsan, iyo wax cajiib ah iyo wax kasii cajiibsan, wax adag iyo wax kasii adag, wax dhow iyo wax kasii dhow.
ayaa la weydiiyey imaamu shaafici, markaasuu ku jawaabay shicra wuxuu yidhi min waajibi naasi an yatuubu walaakin tarku dunuubi awjabu waddahru fii sarfihi cajiib waqaflatu naasi canhu acjabu wasabru fi naa'ibaati sacab laakin fawaatu thawaabi ascabu wakulu maa tartaji qariib walmowtu min kuli daaka aqrabu. U fiirso waxaa la yidhi wax waajiba iyo wax kasii waajibsan. Wuxuu yidhi dadka waxaa waajib ku ah inay dembiga ka toobad keenaan, laakiin waxaa kasii waajibsan inayba dembiga ka tagaan marka horeysa dembi ku dhicin. Kow, wax cajiiba iyo wax kasii cajiibsan. Wuxuu yidhi waqtigu sida uu isu badbedelayo iyo sida uu u socdo iyo xaaladan aan ku jirnaa waa cajiib. Waxaase kasii cajiibsan halmaanka dadku ay halmaansan yihiin, ha kasii cajiibsan wax adag iyo wax kasii adag. Wuxuu yidhi musiibada iyo dhibaatada qofka ku dhacdaahi in lagu sabraahi waa adag tahay, laakiin waxaa kasii adag in ay ku sabri waayaan oo ajar ku dhaafo. Hadda waa aragna, hadda waxaan dadan u tacsiyeynaynaa dhintay, haddaan sabri weyna ajarkiiyana dhaafay, hadda samirna laka waayo, haa waa adag tahay in la samro, laakiin samirka haddii la waayo waxaa dhacaya ajar la-aan iyo wixiiyo aan soo noqonayn. Tan ugu dambeyda wuxuu yidhi wax dhow iyo wax kasii dhow, wakullu maa tartaji qariib, wax kasta oo aad rajaynaysaahi waa dhow yihiin, walmowtu min kulli daaka aqrab, wax dhimashadaana kasii dhow waxaasoo dhan. Marka ma ogid mowtku intuu kuu jiro, dhimashadu intay kuu jirto ma ogid. Ku cibro qaado, ku wacdisan, ku waansan dadkii kaa horeeyo dhintay, dadka kaa horeeyo dhintay ku waansan. Kafaa bilmowti waacida, Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi kafaa bilmowti waacida wakafaa bilyaqiini ghina wakafaa bilcibaadati shuqla, dhimashada ayaa wacdi ku filanba. Wacdi ma rabtaa? Haa, qofka hadda aad u tacsiyeynaysid, qofka aad janaasadiisa ka qayb gashay, qofka aaskiisa ka qayb gashay, ku wacdi qaado inaad dhibaanaysid aadna ogow. Haa, yaqiinta oo qofka la siiyaana hodantinimo ku filan u yiri, cibaadada ayaana mashquul ku filan. Qofka haddii Ilaahay cibaadada karsiiyo ayadaa mashquul ugu filan inuu dad kale afaarahood iyo mashquulkood iyo daxan iyo dembi iyo isku dirdir iyo ceeba raadis iyo xumi raadis uu ku mashquulo, waxaa keenaysa cibaadadii ka tagay. U fiirso qofka aad arkaysid inuu raadinayo ummadda Ilaahay ku maqan yahay, haa waxa weeye wuxuu ka tagaa cibaadadii khayrkii. Laakiin qofku cibaadadii khayrka markii la waafajiyo qof kaleba taaguma hayo, asaga iska walwalaya naftiisu xisaabaya. Waxaana leeraa almu'min yablugu yatlubu almacaadiir walmunaafiq yatlubu zallaat. Kelimadaas iga maqla, kelimadaas iga dhagaysta, dadka dhagaysanayow kelimadaas maqla, waa kelima nawada qusayda. Almu'min yatlubu almacaadiir, qofka muuminka wuxuu raadiyaa dadka cududaarkooda, xataa hadduu xumi ka dhacday arko cududaar u raadiyaa. Wuxuu yiraah kolleyta saana u jeeda, saanaan dhici karta. Muuminku qofkaas cududaar u raadiya suu ceebtiisa u asturo muuminka. Walmunaafiq yatlubu zallaad, qofka munaafiqaana ceebuhu raadiya. Wuxuu leeyahay saasuu yiri, saasuu u jeeday, saasuu ahaa. Haddaa aragtid dadka ceebahooda qof raadinaya waa munaafiq, waa shaydaan, waa sharlow, waa qofka markuu dhinta laga raaxaysanayo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala sakaraatulmowtka noo fududeeyo, ilaahay su-aalaha qabriga ha noo fududeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid a inta janaasa ka qayb galay, uu markii janaasadii la aasay wuxuu yidhi istaciiduu billaahi min cadaabi alqabr, ilaahay magangala oo qabriga cadaabkiisa ka magangala. Uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi dadku markay kala tagaan oo ka dhaqaaqaan meydkaba, waxa weeye meydka waxaa la leeyahay rabbigaagu yaa weeye, diintaadu waa tee, nabigaagu waa kee. Haddii uu muumin yahay wuxuu leeyahay rabbigaygu waa ilaahay, diintaydu waa islaamka, nabigaygu waa nabi maxamed uu leeyay calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulkii ilaahay oo maaragtay naloo soo diray. Uu leeyahay nabiga uu ku jawaabaya, markaas uu sidaas ku jawaabo ayaa waxaa la leeyahay saa ku garatay inuu rasuulkii yahay. Markaasuu leeyay qara'tu kitaab allah fa aamantu bihi wasadaqt, kitaabka ilaahayaan akhriyay markaasaan rumeeyey waana raacay, yir waa rumeeyey. Laakiin gaalka markii oo markaas nabigu qiso dheer uu kasii sheekeeyey gaalka, laakiin markii su-aalahaas la weydiiyey mid kasta wuxuu leeyahay ha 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 uu ku jawaabaya ma aqaan dadka waxlahan maqlay, waa ir. Markaasaa la garaacaya oo waxaa lagu garaacayaa su-aalihii oo dhan, man rabbuka markuu ka jawaabi waayo, diintaadu yaa weye markuu ka jawaabi waayo, nabigaagu yaa weye markuu ka jawaabi waayo.
وحا لغو قراعة يا بر أو وحو لايه النبي عليه الصلاة والسلام مشرق يا مغرب وحا جوغاه أي مغليان يعني بري يا مارك تقلبات وحا جوغو دان أي مغليا مركي لغره جني يا إنسي مركاسو بابا أي مركاس حد بروح دي لغو علينا يا إلهي سبحانه وتعالى سكرات الموت كنافضو دي إلهي سبحانه وتعالى إيمان يا خاتمه نقدلو إلهي سبحانه وتعالى كو الدنب قدال دافع الله نقدقو إلهي سبحانه وتعالى انت دي مت الله نحريستو إلهي نقمت دي قدتك عيبوه دو كوي رادية إلهي نقدقو كوي عيبوه دو كو مشغولو أيه وسي اسكغتر لها الدنب كو مشغولة انتاس أيان كسو قبين يا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.